كلهم وعنو ونكسن ذي هان تيم باي خيارته وذا نقل حري داي ومركلي برامج كني فاقدا دوررك قضو بذات ورركن كما غلي دونتان وحاكم ذا مقا عابستي ردوان حسين لو مقا عاب إتلياها يدا نبس قدا يزر دونك قرنك يدالك إتوبيا أي هذا الهين آد أوين كدلت هيا إذو دادك إتوبيا أي سوين وقا سوهر جسدن سيدو كالدقا اللاد عرسا يكسعون يقبلك أحمار دا ودحي حقق فانا يملتريقا دالك إتوبيا يدو سراكيل آد أترى بدن أي سودي بين حقق فانو أولا يا وعد كمرتين حقوق فانا يكدي فاعيان مقالة دي السبب حقوق فانا يدو الدقال كوردي حيا لبدا جمع دو كسي فيدا يقبل كأرميا سيدو كلا عيدا مدى فضرا لبوليسكا يا كوضا دبات توين دول الدقان كاسوماليدا يدو حولها اللوبي عقيا مقالة دي جيجيجا يككلا جمع دا قبل دا نقب إيا جرر أيدا عين إذا ماذا فضل على البوليس كا داد آد أترى بدلنا أي كوحر حرين مقالة جيك جيكا عاصمة دادول الدقان كا سومالي دا سيدو كلا أوضل الاستيد وحاكا سعونا يدار آغيا آد أبلارن ولوغا سوهر جيدا معمول كا موسى بيحي عبدي يدو لفلا يدوان يدولد السوماليا يا قونسطو معمول كا سي دولد السوماليا يتركيغا يا هشيس كوغالا يا لنكا أمنيغا دالكا تركيغا يدو وزيرك غاشانديغا دالكا سوماليا وهشيس إن بدن لغا دور سوغي يي أي دولد الصومالي أي لغا شهي دالكاسي قدو بداسي و قدو بكالو فافا سن ليان وركينا كويغينا برامج كا وحاي غلا قيب غلا يا صاحب كي غوني غوني و سودو و وركينا يان قدو غلاينا دولد الصومالي يي دالكا تركيغا هشيس مدد دار دادكو أي سوين وهذا لأيين و دولد الصومالي لنكيدا لغا دور سوغينا دالكا تركيغا لغا شو لنكا إلالان تحيبها الصومالي ayaa ka dhacay dalkaasi Turkiga oo galeen wasaaradda gaashaaniga Soomaaliya ee tan dalka Turkiga dhawaana waxa soo baxday in ay xeebaha Soomaaliya ay soo gaareen maraakiib dagaal oo dalka Turkiga laga leeyahay in say dadka Soomaaliya u soo dhaweeyeen heshiiskan Turkiga ay galeen Soomaaliya inkastoo dhawaanba ama waqtiga ay xisadu bilaabatay waa Soomaaliya iyo Itoobiya ay dawladda Turkiga dhowr jeer madax u hadlay sida gudoomiyaha baarlamaanka kale uu sheegay haday Soomaaliya si official ah ay u soo dalbato amnigaasi in ay Turkigu ay faragelin doona ilaalin doonaan haddana heshiiskii laga dhawsay ama dawladda Soomaaliya laga sugeeyay in ayadu ay soo gudbisato ayad moodaa hadda in uu dhaqan galay say soo dhaweeyeen dadka Soomaaliyeed aan sidoo aad iyo aad u mahadsantahay in horta in arintani waa arin muhiim ah waxayna muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo xirirka Turkiga oo la leeyahay oo markaas maalmihii dambe aad u sii wanaagsanay dawladda Turkiga waxay sheegtay in Soomaaliya ka difaac doonto waxa la wixii ku soo xad gudbo dhanka bariga iyo dhanka badda iyo dhanka xirka waqtigan waxay noqotaa marka heshiiskan aad la wada sugay shacabka Soomaaliyeed inta badan waxay ku celcelinayaan in si degdeg ah Xasan Maxamed heshiis ula galo dalka Turkiga si looga difaaco in Itoobiyaanka ku soo gardaroonaa dalka Soomaaliyeed marka arintani waa arin muhiim ah waa arin la wada sugay dadka Soomaaliyeed ina aad ay ugu faraxsan yihiin in Turkiga heshiis la galo ayagu markaas maraakiibtooda ay hadda soo diray iyo kuwa kale ay soo diray doonaan inay markaas xeebaha Soomaaliya ka difaacaan nimanka la yiraahdo Itoobiya marka taas waxa la dhigi karaa Itoobiya waa fashilantay qorsheedi meesha ay ka baxay sida ay wax u rabeen oo u socda yihiin caalamku wuu ogol yahay in laba dowlad ama saddex dowlad ama afar dowlad waxa noqon inay heshiis amni iskaashi oo dhaxmaro waxaana heshiiskan amniga hadda ku soo biiri doono oo markii horena qorshaha qayb ka ahaa Masar iyo nimanka la yiraahdo Eritrea oo si toos ah ayaga heshiiska qayb uga noqon doona kana qayb qaadan doona difaacida badda iyo bariga Soomaaliyeed maadaama ay leeyihiin ay wala diyaar ay u yihiin marka waxa dareemi kartaa in shacabka Soomaaliyeed mar walba ku celcelinayaan in Turkiga lagu soo daro in difaaca badda ama maxaa la yiraahdaa in heshiiska amniga rasmiga ah in lala saxiixo Turkiga mar walba ku soo celcelinayaan tiina way hirgashay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way soo dhaweeyeen shido ee waad baahsantaa gooniyo waxa la leeyahay sidoo kale dawladda Itoobiya ayaa si weyn uga xumaatay heshiiskaasi dhaxmaray Soomaaliya iyo Turkiga ayadoo Itoobiya dhawaan ay sheegtay inay badda cas ilaalinteeda in Itoobiya ayna cidna u dafarisan doonin ayna ilaalin doonto sida ay Muqdisho iyo Daafurba ay ciidamada ugu dhimanayaan ama u ilaalinayaan amnigeeda inay taana kuwa u lamid tahay oo sida ay Muqdisho iyo Daafurba ay ku tageen inay taana ku tagi doonaan ma laga yaabaa inuu dagaal Turki iyo u dhaxeeya Itoobiya uu mar kale qarxo ayadoo og soonahay Itoobiya inay ka mid ahayd saaxiibadii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya sida weyn u soo garow qabtay markii uu dagaalka kula jiray xogaga TPLF xogaga TPLF xarkaha soo goosteen ee adsaba ku soo dhawaadeen ee rasmiga dalka Itoobiya loo ogsoon yahay wuxuu tagay dalka Turkiga madaxweynaha Turkiga ayuu heshiis la soo galay
ayaga aan suu dagaalka soo qaadatay diyaaradaha dhahay bayraqtar B22 ayay TB2 das ayay qayb weyn ka qaateen oo diyaarada badan ee dawladda Ethiopia ay seen ugu sheegay waran 12 diyaarad kuwaas meen ciidanka Tigray ku jibiyay aan dhawaan wuxuu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga haday dawladda Soomaaliya ay heshiis soo xustay inay galayaan Ethiopia inkastoo Ethiopia la saaxiibal aan la nahay biiri haddana heshiiskaas wuxuu yiri waa mid ilaalinaya biiri shuruucda caalamiga ah oo dawladda Turkiga cidna u doofarsan mise mana fiirinayso in Ethiopia ay saaxiib la tahay mid ka horistaaga sharci ka horistaagaya ma malaya wartaas inuu khilaaf weyn dhaliyo ama maraakiibta Ethiopia qaybta dagaalka ay soo raqaysay iyaduna Turkiga horta waa sax wax qof walba heshiis la galay Turkiga uu ogol yahay in dowlad walba oo jirtana inuu difaaco jecel yahay madaxweynaha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan markaasi Abiy Ahmed oo xilka hayay in wuxuu doonayay in markaasi jabhada ay san jabin codsi ay u jeediyay codsigana waa loo hirgeliyay laakiin hadda in dal kale oo Turkiga ay saaxiib yihiin oo Soomaaliyeed oo Muslim ah ayaa lagu xadgudbay marka Turkiga uma baacday karaan maxaa la yiraahdaa Ethiopia uma baacday karto Turkiga iska mana celin karto dagaalna ma gali karto sida xaaladdu ay tahay marka Abiy Ahmed waxa uu u haboon oo markaas ugu fudud inuu ka laabto heshiiskii oo la galay Musabbiix Cabdi kaasoo dhicisoobay sida marka ay ka muuqato in arrinta maadaama in dowlado fara badan ay heshiis amni la sii xan doonaan teeda kale hadii lacal la oo asaga uu dhihilaa dad kale hay caawiyaan oo dhanka badda hayga caawin asagu badda ma lahan in caalamka dhan uu ka soo horjeestay marka waxaad dareemi kartaa inuu fashil ninkan ku jiro oo ceeb dhexda ka taagan yahay meel uu aadan uusan garanayn marka Turkiga la dagaalana ma suuragalayso oo lama dagaalami karo Turkiga waxaana hormuud u noqon doona ciidamada Soomaaliyeed Turkiga lagu dhex dari doono ciidamadooda kuwaas oo ayaguna markaas ka caawin doono xagga maxalliga maraakiibta iyo xagga bariga hadii loo baahdo inay markaas ka qayb qaataan teeda kale Djibouti ayaa ciidamo soo dirtay oo ayda markaas qayb ka ah arrinta difaacida badda Soomaaliya marka waxyaabo waaweyn oo isbiirsada ayaa jiro fashilka Abiy Ahmed maamulkiisa ku yimidna waxay tahay in heshiiska uu galay markii hore inuu masaxsan ahayn Musabbiix Cabdi oo mandate aanay sanin oo waqtigiisa dhamaaday inuu heshiis la galay ayaa markaas qalad ku ahayd haddana meel uu kaga laabto wala yahay marka inuu heshiiskan sidii iskiisa u fashilmo oo iska dhamaado iska burburo oo markaas la iska iloobo ayuu rabaa laakiin arrintaas ma suuragalayso heshiiskan uu ka laabto oo cadeyn muuqafkiisa ayaa aad loo doonayaa taas haddu cadeyn waayana dagaal nama geli karo oo hadda hadii mar heshiis almi Turkiga lala saxiixday Soomaaliya waa safe oo hadda wixii ka dambeeyo kuma soo dayi karo Abiy Ahmed marka waxaan dhihi karnaa heshiis fashilmay oo dhicisoobay ama siyaale Abiy Ahmed waxaan dhihinaa haska dib ugu xisa u gurto hana iska daayay ciidamadiisa oo kala soo cararay dhanka iyo xuduudda Soomaaliya ay la wadaagaan dhowr mar ayaa markaasi looga digay inuu gudaha Soomaaliya galo tiina uu ku fashilmay markuu arkay ciidamada Itoobiyaan ciidamada Jabuutiyaan iyo ciidamada kale markaasi Soomaali ah oo halkaas ku arursanaa markuu arkay ciidamadu soo la soo cararay marka aan ka karnaa Abiy Ahmed dhan walba ku fashilmay waad maasan magaalada Muqdisho waxa ka socda kulamo xasaasi ah oo lagu doonayo in maamulka Awdal State of Somalia lagu dhiso ee waqooyiga Soomaaliya madaxweynaha Awdal State ee warbaahinta ayuu la hadlay waxa uu ku sheegay in aan laga yeelin Muuse Biix Cabdi Soomaali diidnimo iyo in maartay dad dhulki iska lahaa uu waxba ka weydiin inuu dad kale ka gato taana aan laga yeelin dhalinyarada reer Awdal ay istiyaariyeen dawladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ciidamo degdeg ah deegaanadaasi geyso waa sida uu warbaahinta u sheegay madaxweynaha hadda dhowaan ee magaalada Muqdisho ay ku doorteen oday dhaqameedkiisa ama dadka jaaliyad ahaan ka soo jeeda gobolkaasi dawladda Soomaaliya soo lama dhigi karo fursad dahabi ah oo waqooyiga Soomaaliya ay ku kala furfuri karto ama gabi ahaanba wixii Soomaaliland la dhihi jiray lagu kala diri karo ayaa gacanteeda ku jira oo ahaa inay Awdal State ay si degdeg ah ku aqoonsato maamul degdeg ahna loo dhiso ciidamada dowladda federaalka iyo dhalinyarada deegaanadaasna la abaabulo si gabi ahaanba dhulkaasi gacanta loogu dhigo si sharciyan ahna loo aqoonsado sababtoo ah haddii si sharciyan la aqoonsado waxaa meesha ka baxaysa inay dowlad kale ay kusoo xadgudubto tusaale ahaan Ethiopia hadda dhulka ay doonayso waa Awdal State waxay u aaminsan tahay inay dhulkaasi uu yahay dhul Soomaaliland ama maamulka Soomaaliland ay kala heshiin karaan laakiin hadduu maamul dowlad federaal ah oo sharci ah oo mandate haysata ay aqoonsatay Ethiopia wadada kale oo furan waxa waaye inay maamulkaasi sidii ay kula noolaan lahayd ama hadday ganacsi la samaysanayso iyo haddii kaleetaba ay maamulkaasi ay si maamulnimo ay u xushmayso maamulka Soomaaliland loo sheegay dhulka inuu gacantiina ka baxay sida ay SSC khaatumaba ay gacanta Soomaaliland uga baxeen ee hadda u yihiin dowlad madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay aqoonsan yihiin oo dowlad ka mid ahaa dowladaha Soomaaliya ay tahay dowladda Soomaaliya laba dhig karo weli inay ka cagajiidayso ama fursada ayna ka faa'iideysanin ma meesha ka cad maya dowladda federaalka Soomaaliya ku qasban tahay inay aqoonsato maamulkan Awdal State haddii ay doonayso in Muuse Biix mar labaad dhabar jibiyo in dhabar jibintii hore waxay ku dhacday markii ay si qaatumo ee maamulka Meergaar oo 2 sano u aqoonsadeen taas Muuse Biix aad ayuu uga xanaaqay haddana mid labaad ayaa ku socota Awdal State ah
أو الستيت إن الأقوان صدق دولة دوكو قصبان تاي إن عيدا ما جيسو دوكو قصبان تاي سببته أو ده كلية لو بتبعد كراي عارن تسعة إن عيدا ما تركي جا إيادات كمساريد إيمانا هالكاسي وكن دفاع عباد الصومال يتوبيانكا إن وحي دفاع دون أنتو ده بدل نك بدا لكن بري جا وحلو بها ده عيدا ما أو ده كديجانك أه عيدا ما دولة فرق الصومال إلا كانوا ومركز أيقونا ده كرا إن حاجة حدود الدفاع مركو حوين إن قنقر تاع هدي الأقوان صدق أو ده الستيت ان مدحوينها هو مدحوين دي بدوريغا مدوين بدن ايو جري حتى مره وهذا لا سي على مساري دولدون ايدا قرشان وخا ودو ان دقاله فر بدن ايانا كغا بخي دونا ارتان وحال دي كرا marka جانس كان ان اريد او سو غراعي دولد سوماليا وان كفا ايديستا سيد اس سي قاتوم اي مامول او قوسوتو كلي وان ايغنا اودر استد واقوسدان عيدمان اي جيان هوب ايسانت ميلترين اسيان هلكاس ايا نكونايسا مصبيخي ماشي او كفشل مدونا كون عيبو دونا هدي markasi ارتان اي هرغشو ارنتانا بقولكي لخدن هدا والا دياريي انت كارتن وحنا مرينا مالما سو سوخدن لمستر دون ee wa maasan taa soo kala gooniyo waxaan aadayna dhagay adisoo iyo caasimada dalka Ethiopia xaaladda dalka Ethiopia marba marka ka dambeysa aad iyo aad bay u soo adkeenaysaa weena si cakirbaysa amniga faraha ayuu ka baxayaa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed siyaasadu way ka baahday gabi ahaanba waxa la dhigi kara ra'iisul wasaaruhu waa doon jahadi ka dhuntay oo badda saalteenaysa ee maalmada shalay ahayd wuxuu magacaabay saraakiil aad u tiro badan oo sida ra'iisul wasaaraha ku xigeenka wasiirka arrimaha dibadda wasiirka caafimaadka taliyaha hay'adda nabadgudda iyo sirdoonka qaranka dalka Ethiopia laakiin midda ay dadka Ethiopian ku sida weyn u qaada dhigayaan ayaa aha danjire Ridwan Hussein oo ahaan jiray la taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed oo aha ninkii aad warbaahinta ula hadlay waqtiga ay dawladda Ethiopia ay heshiiska la gashay maamulka Muuse Biix Cabdi ama ninkii dabada ka riixay in Ethiopia bad hesho warbaahintana si 24 ka saacba u fadhiyay in Muuse inuu asagu ahaaba maarta nin contract ku qaatay inuu barnaamijkan u hirgeliyo ama agenti Abiy Ahmed ahaa warbaahinta si maalin la ah ula hadlay ninkii ayaa loo magacaabay taliyaha hay'adda nabadgudda iyo sirdoonka qaranka dalka Ethiopia waa nin horta naciib aad u badan oo Soomaalinimo ayaa ku jira ninkaasi sida horeba warbaahinta Soomaalidu ay u sheegeen ama ninkan ama dadkii yaqaana intii uu danjiraha ahaa iyo dad la soo shaqeeyay gudaha dalka Ethiopia rag Soomaali soo wada shaqeeyeen waxay sheegeen ninkaasi inuu naciib Soomaalinimo aad u badan uu qabo hata qolyahan aad qoomidahan ay Soomaalidu sidoo kale soo hayaan xamaarada iyo Tigrayga iyo qolyahan oromada hada waayeen dam soo shaacbaxay dhamaan waxa la yiri ka sii xajirsan in kasoo saa qoomiyad yar oo ka dhashay dalkaas Ethiopia laakiin waxa la yiri waa ragii inta badan ku soo barbaaray boqortooyinka dalka Ethiopia soo maamul jiray Tigraygina uu la soo shaqeeyay waana waxa la yiri inta badan oo oleeya in dadka Soomaalidu ay yihiin dad xoolo dhaqata ah oo siyaasada la jaan qaadi karin in la maamulana ku wanaagsan ayaaba isku shaqeeyay ra'iisul wasaaraha waxyaaba uu ku aaminay waxa koob ka abaal yiri naciibka Soomaalinimada ayaa koob ka abaal yiri hada waxa loo magacaabay taliyaha hay'adda nabadgudda dadka Itoobiyaanku waxay sheegeen ninkan noocan aha inuu waxba ka bedeli karin siyaasadda waxaan ka wadaa burburka iyo colaadda dadka Itoobiyaanka inuu waxba ku soo korin doon maxaa yeelay kama soo jeedo qoomiyad saameyn leh oo ama kursigiisa ku qaracsan oo dhahaysa anagu miisaan weyn baan la siiyo culus inaan dawladda la shaqeyno ku qasbanahay qoomiyadaas male meeshana waxaas ku haya saddex qoomiyadood waa qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Tigray waa saddex qoomiyad oo kursiga isku beddelay inkastoo labada qoomiyad Axmaarada iyo Tigraygu ay boqortooyinka isbeddel ayay waahayeen haddana Oromadii ayaa soo biirtay oo siyaasadda ku soo biirtay waaga deen ninkan Cornelkan 47 jirka ee siyaasadda ku wareeray ayaa hadda baashi dhaxda baalanaya marka ninkan xilkan uu magacaabay xilkan waxa ahaan jiray nin Axmaara oo la dhaho tasag ayaa la waa magacno caasule turudu ayaa la lahaa en ninkan ayaa hayn jiray ninkaas hadda waxa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Ethiopia ayaa loo magacaabay waran qudhigiisu ayna Axmaaradu si weyn ugu qanacsaneen intii hay'adana masuulada hayay dalka Ethiopia colaadu ma sii korodhay haddana ninkaasi ra'iisul wasaaraha ku xigeen ayaa loo magacaabay oo soo qudhigiisu waxa leh xilkan uu ku fashilmay Ridwan Hussein wuxuu soo kordhimay Ridwan sababtoo tahay waxyaabaha uu ka soo shaqeeyay iyo ma aha qaabka hadda Ethiopia ninka ay u baahan tahay inuu nabad sugid noqdo Ridwan Hussein oo kale tamaa waxa la leeyahay duu hadda laba qoomiyad uu noqon lahaa galaangal siyaasadeed ayuu yeelan lahaa dalka Ethiopiana waxa badan ayuu ku caawin lahaa sida haduu ahaan lahaa nin Soomaali ah ama qoomiyadda Oromada haduu ahaan lahaa waxa la leeyahay nabad sugid guloomi gaad lahayd oo sababta Oromada iyo Soomaalidu isku dhex meelan yihiin laakiin ninka waxa la leeyahay saameyn inaba male siyaasadiisu iska caday waa nooc xaq jir ah oo ra'iisulaha dalka Ethiopia inta aad xilkayay wuxuu taliyaha amniga qaranka taasa waxa kugu filan inuu siyaasadda ku fashilmo sida amniga dalka wax xasil waan wala taliyaha amniga dalka Ethiopia ka daraya maal maal ka dambeysa
ولعدة يتقالك عدنا نينك واسردون لوسي دلعسي مركا وحال لين ها ها مركا بحاشا دون ويسي كلان ويسي خير ويسي دقالكون مركا نينكاسي إتوبيان وحيلين رجالة إتوبيا وكوفاش المي وحينا عدين يساوي له إنه يتهي دولود بربورايسا أو مارتاي مر مركا دنبايسا ميل آد دنباس دنبيل هوستك يجرتو كورك كغيسي استياغيسا ودحوليه قرحيان مركا حالة إتوبيا آد يادبو كورشاي سوكا لو حاح حسيد مدن قوبالك أحمارادا إنه يكسو عدان دقالة آد عرس أو دحي ملتري دلك إتوبيا iyo xogaga faana ee qudhooda xaq jirka faanadani sida dadka Itoobiyaan ku baay ogeyn ama la wada yaqaanaba ee mabda'ooda ama xirsoodkaadu waa mid gabi ahaan buu ka soo horjeeda wada noolaashaha dalka Itoobiya ayu ka soo horjeeda oo waa niman ee xukun waxay raadinayaan ay leeyeen waxa soo celiina boqortooyada xamaarada ee ahayd inay ka fadhi badan tahay Itoobiyaanka inay wax federaalisina jirin inay wax qoomi ah jirin dadku waa xamaaro iyo inuu shaqeeyo barnaamijkaasi aamseen inkastoo ay hadda ay ku doodayaan dadku inuu ka dido oo colaado isiba la dagaalamay ka baqayna hadda ay leeyeen hadaan xukunkan aan ridin Abiy Ahmed ee dowlad federaal oo awood oo ismaamuleedu ay shaqeynayaan dhisana laakiin xeerosaadkooda waxa ku qoran ahmaara wa ahmaara laakiin ruux kale oo Itoobiyaana ma jir iyo andinet oo ah Itoobiya mid ah oo hal xukun leh ayaa rabna laakiin Itoobiyaan federaalisinka ee qoloba amnigeedii iyo dhaqaalahaadii iyo siyaasadeed u gaarka ee gabi ahaanba qoladan imaamisan waxaan la leeyahay qoladan maadaama hadda aad u awood badan yihiin oo inimanka Eritreaankuna ay hubeeyeen oo badan ay gacanta u galiyeen dhalinyaro badan iyo ciidamada iyo booliska dhamaantood ay duurka galeen jabhadana ay dhul aad balan gobolka xamaaradu waa gobolada ugu waaweyn iyo kamid ah ama ugu tirada badan dalka Itoobiya ay ka dagaalamayaan inta badan ay guulo ka gaareen hadda ay dagaalku meelaha ka socdo sida ogsoonahay waa Baxardaar iyo Gondar waa labada magaalo caasimada iyo caasimada labaad waa dhulka lagu dagaalamayo waa nawaaxiga Baxardaar iyo Gondar way kala go'an yihiin gabi ahaanna Baxardaar waxa la dhigi karaa deegaanada ay ku fadhida ama gobolka Gojan loo intiisa badan gacanta faanada ayaa ku haya oo ciidanka military dhul yar bay joogan xariiha iyo fariismaha ka soo duulan aad bay diyaaradaha ku garacaan oo way duqayaan sidii uu sheegay ba taliyaha ciidanka gobolkaasi saraakiisha ka howlgala mid kamida ama ninkan la dhaho Geetaajo Gudina oo saraakiishaas kamida dhawaan wuxuu sheegay in Itoobiya gacantooda ku burburtay inay xaqiiqda sheegayna uga muhiimsan tahay oo ku wado inaan nimanka laga adkaan karin in heshiis lala galo iyo in booska loo banayo oo xukunka qabsadaan oo dalka la dejiyo laakiin wuxuu yiraahday dawladuna maalin kasta dabka soo wado ayagana xaggan ay dabka ka soo wadaan wuxuu yiraahday dhalinyarada Itoobiyaan aad badan isku abaaysa xaaladda dalkuna wuxuu yiraahday god madow ay ku dhici doonta anaguna mas'uuliyadda qayb aan ka qaadanayna wuxuu yiraahday baasho farax ka baxday oo ognahay buu yiraahday dadka uu hubku gacanta u galay iyo ciidanka Itoobiya markii la qiimeeyay inuu dadka hubku gacanta u galay uu ka badan yahay tirahan markii la fiiriyay wuxuu yiraahday marka wuxuu yiraahday anaguna qeyr mas'uuliyiin noqono ama aan noqono kuwa dadkooda khayaam ayaa noqonaysaa laakiin de Cornel uu ku diido wuxuu yiri Cornelku siisa barnaamij uu aaminsan yahay jiray oo aha in uu noqdo boqorka ugu cimriga dheer dalka Itoobiya ama masuulka ugu cimriga dheer dadka maamula maadaama hadaas way yartahay waa 40 dhowr jir wuxuu rajaynayaa 100 sano hadduu sii jahaad 100 sano kale sii xukuma dalka de cimri inta ka dhimaayay barnaamijkaas uu aaminsan yahay wuxuu ra gulay yahay aniga haday dagaal ahaato iyo haday nabad ahaato waa isku mid xabad oo dhacaysa ayaan xilkayga is door maal kasta oo amaada soo ay ka dhacaysa uma joojinayo bidi arsawad la soo soo galo abi ahmed ma joogir xukuma ma sayn karo de wuxuu leeyahay waan ku dagaalamaa waan ku dul jibaa ayadaan ku joohadeen bilee mar hadoo dagaal kuriga hadaan ka baxo waan ku joohadeen bilee mar hadoo ka baxo wal macna xilka laga qaad kadib soo jibaadeena ha maba yeelayo bilee nabatan waan jugjug meesha aad joog mar hadoo nimankan ay baxaan ku yimaadaan hadana kuwa kar dagaal ay soo galaan wuliga lama kala dhamaan meedey waa barnaamij soo dejistay xulay aan qoomiyada oromaha ayaan ka dhashay oo waraan 6 milyan gaaraysa qoomiyadaasi dhul aad gobolka ugu weyn ee dalka Itoobiya deganta wuxuu galay waxaan heli karaa gobolka Oromiya intan ku jamaadeeyo in aan isla dib soo qabsado asbuun waxa ku taala dhulka Oromiya ku taala mar wuxuu la ayuu haday aan ii diidan jeefka ayuuna ma gami doonaan adasaba waxaan dhul Oromaa lagu marka waxaad moodaa meesha Itoobiya inay noqotay xaaladeedu ay aad iyo aad adag tahay adiga hardankeeda iska badan hardankeeda iska badan qoliyo tikra ayuuna waxa jira hada ninka la dhaho Geetaajo Rida waa madaxweynaha ku milgaarka gobolka Oromiya ee waxa dhaca dalka gobolka Tigray ee warbaahinta mar uu la hadlay wuxuu sheegay in dawladda Itoobiya ay heshiis ka baxday Geetaajo waxa loo doortay 6 bilood inuu xilka hayo markii Tigray iyo dawladda Itoobiya heshiis heshiiskii la galay waxa ahayd inay Tigray dawlad ku meelgaar ah dhisan ee hoggaankii horena xilka laga bedelo oo gudoomiyaha xisbiga waa oo ninkan ahaa Gabrazion Gabriel Mikhail waa gudoomiyaha xisbiga laakiin gudoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha labada markaa uu ahaa marka Geetaajo Rida oo afayeenka TPLF ta ahaa oo waligood ilaa intii dawladdi Abiy markay intii Abiy uu iman koorba ahaa ayaa intii dagaal ku jiray ma afayeen buu ahaa ninkaas oo afayeenaha ee madaxweynaha 6 bilood baa loo doortay 6 bilood baa gabagabo
ايه بلا دقة بقبل نقطه تكرهي وحلوشي انا دورش حلال قبتان دولتي توب اللي احنا بلاد وجتاج وحلك هيو ان دولك تكرهي قبل وحاجرة تذكر كنول هيب اهان اقومي دحمرة سجدان لكن اهان جري قبل كتكرهي مركز دقال قبل كتكرهي غير حي حلك هذا وحاجرة عيدك من تري توبيا يا كإريتريا شعبك أحمر الله يسوني لا قف تكرهي مجنون يا تري سيد عقب سنة دمن أو سنة قمر تكرهي هنا دولك تكرهي وقد جنان بحريان كي ماشنا دقان ده شعبك هو أحمر إذا ما ماشي جوا إريتريا يا فاندي يا ليو بورس يا أحمر يا ملتري أو أحمر أمانته ده قرأ هي جبل نجم مكنا صدق سنة نجم مكنا هي عندها ندي بقصة نقول هي جوا من دافن ها تقال أول مرة كده تكره وكبت بقول لك زمان هذا جلنا إريتريا أنا كنت صدق كنا أسكري كنت وتر أحمر روك أسكري حب هرا لوقات تكره هرا لوقات أنا تكره كه لنا ها مركا تكره وحيل الدولة ده أبي أحمد وأنا جبل حاسس شروط أنا يعني أحمر وسرته وأنا تكره نفسي عرس أحمر أتكررته أحمرين أبي وعيلين عادي تكره بسرعة مركا هو ده الكبارين ها مركا اللي سمده واسفهن ماشي اسمه جرو واتقال أم بين نقول يو مد عن لما هذين دول بين نقول تكرهون هادو حيلين بقى هادو أبي بلنتي أي وقت يلحد بهذا الجتاج وحلك سر ما هو هاد الجبل جبل هادا لما هتو حبض بحكم قوم لنا تقال بلا ها تقال ما بلا منا مركا يتوه بملاجات بقالات مدة سنة كبربور رهيب بلا جوا برامج كن جونو حدا برامج كبر جدا جونا إنه حلا يا هاي هرتا إنه سومالي برلمان كده بريل صوت أفوز يستي وحلا سكوي يستي حق الدستور كا إنه حلا وأنا بس طرد لسه قال الله برلمان كا وعبسوه إن ماشي كده ليه مركا برلمان كا حلا مرة بدو ده قرصنا يا مرة بس طرد ده قرصنا يا وحالة ده هلاس يا مرسا مركا برلمان كده حسي إنه ما تحجوس قبل عون دونه وبرامج ده بارتان يسقولوا بارتان مران وسومران بارتان لكن قابو كسو قال هذا كله شيء مال كذا لقسو قالي بس طرد مال كله مكوقري وقت هذا لقطة وصدق كدو دوب تحتها ina la dareemay in baaritaan kale machine mar kale sarwaan waa machine marka machine inta badan meelaha la iska ma baaro laakiin qofka waa jirkiisa taabtaan nimanka askarta meesha joogta aan filaar geysa marka waxa leeyahay halis ayaa ka jirto inkastoo madaxteedu ku dhaxtaalo hadana dastuurada in la isku maqoonayo laga yaaba marka xaalada halis ay ka jiro baarlamaanka Soomaaliya xadhi ilaahay laga taxadaro in qorshayinka hadda la isku heystana waxa kamida maqam gobolka Banaadir oo aad la suuq qabsaday in qolo kamida waxa leeyahay maqam gobolka Banaadir waa in la helo qaar waxa leeyahay maqam gobolka Banaadir hadda lama joogey marka la laga dhiga tida kale waxa jirta dhulul la isku heesto oo Soomaali gudeed ku yaalo waxaan arkaynaa shacab laga barakeeyay in xaafada Soonkeey degmadahooda waxaan kale arkaynaa shacab kale ayaga lagu dhageeyay oo in laga barakeeyay rabo meesha la yiraahdo in dabdamiski hore ama hadda loo yaqaano in Seebiyaano marka waxa badan magaalada Muqdisho ka socdo isjiid iyo dhibaato badan ka jirta baarlamaanka waxa way buu ku guuleysanayaa inuu arimaas xaliyo asaga ayaa isku soo jeeda marka waxa dhila baarlamaanka ka taxadara daraano sharci dejinta dalka waa ayaga ayaga laga rabaa inay si wanaagsan u dhaqmaan inay iska xogoreystaan wixii jiro halkii boosolad in iska qaataan ayuu markaas isu gaarsalahay in waxa u dhaanto in wax xog oo rasmi ah lagu shiyay oo markaas hadda ahna wax ka bedelka dastuurka iyo hadda ahna sharciyada markaas dawladda hadda ay dhulkan wax ku raadinayso in isbeddel ay wax ka sameeyaan go'aan rasmi ah ay gaaraan waad ma sidii daawada halkaas wuxuu agoon inuu faafayay qodobadeena wararka intaan barnaamijka lamid ah ku kulmi doono sida ay nabad galiyo